Wax ka ogow fanaanka kaliya ee Soomaaliga ah oo ilaa hadda aysan jirin cid mucaarad ama cadow ku ah ha ahaato fanis ama fanaaniin. Maxaad kala socotaa fanaankaasi oo dhowaan hees soo saaray in heestiisa falcelin ay ka bixiyeen fanaaniin badan iyo dad badan oo magac ku dhex leh fanka Soomaaliyeed oo isugu jira abwaaniin iyo laxamiistayaal. Warbixin fanaanka ku saabsan ayaan maanta diiradda saari doonaa saaxiibayaal, balse muuqaalka intaanan u guda galin fadlan muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada oo subscribe garee channelkeena Ducaysana Media, followna dheh page-keena Facebook ee Ducaysana Media. Fanaan kasta oo Soomaali ah oo masraxiyad ka haysta fanka Soomaalida muddooyinkan dambe waxa uu leeyahay mucaarad, balse alfanaan Doni B ayaa iskoor mucaarad la'aan ka jibiyay fanka Soomaalida, waxaana wada jecel dhammaan faniskiisa iyo guud ahaan fanaaniinta oo idil. Kadib soo saaristaankiisii heestii u dambeysay ee ahayd yaa isgaaray, bal dib ila milicso heesta intaanan eegin falcelinta ay soo bixiyeen dad magac ku dhex leh fanka Soomaalida iyo Soomaali weyn oo idil. Dulka dhigayadi beenu male runtayna sheega u soo baxay fanu male qof kastoo garweyn qaba shaqo male baryahan waxa socdo runu male kan ku dilo kadalka togto walaalo male markii ku tirado kama marmarunu male igala soo noqo daawade dhanka heesta oo aad u shidan aanna dareemayo in aad jaanta iyo madaxaba aad la sii luxayso, balse markaan aan eegno qaar ka mid a dadkii magaca lahaa ee aragtiyada ka bixiyay heesta alfanaan Doni B oo bidhaan u ah in uusan lahayn wax mucaarada. Aanu ku bilaawno aragtiyada dadka magaca leh ee heesta Doni B ka soo hadlay, waxaana ka mid ah alfanaan Maslax Mideeye, alfanaan Wisbi, alfanaan GC Boy, alfanaan Dayaxdal Nuurshe, alfanaan Khalid Kaamil, Nabil Bulle iyo YouTuber-ka lagu magacaabo Sooyaa Films. Haddaba mucaarad la'aanta iyo jaceylka loo qabo alfanaan Doni B ayaa lagu sheegay inuu yahay fanaan afgaaban oo aanan sameyn waxyaabaha qaar oo ay sameeyaan fanaaniinta Soomaalida. Ku mahadsanid daawashada muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena la garee oo la wadaag saaxiibadaada sida uu gaaro dadweyne Soomaaliyeed oo aad u badan.